إنا لله وإنا إليه راجعون ربنا حريستي جنها كورابية وحاهويقي وكدقانا مقالدة هركيسة كوغيريوضي مدحوينيه هوري سوماليلان أحمد محمد محمود سيلانيو أوضيال ديبانو يرمي لعسانو تاريخ نولادكي الله نحريستي مدحوينيه هوري سوماليلان مرحون أحمد محمد محمود سيلانيو وحاو كل شيء دك ماذا برعو هلادي كون يسقال بقولي اللحية صدنكي waxbarashadii si dugsiga hoose dhexe ilaa iyo dugsiga sare waxa uu ku dhameystay dugsiga Sheekh iyo waliba Amud dadii u dhaxeysay 1946 ilaa iyo 1960 intaas ka dib 1960 ilaa iyo 1965 waxa uu marxuun Axmed Siilaanyo ku jiray jaamacadda magaalada Manchester ee dalka Britain halkaas oo uu ku qaatay shahaadooyinka bachelor degree iyo waliba masterta cilmiga dhaqaalaha intii u dhaxeysay 1965 ilaa iyo 1996 waxa uu Axmed Siilaanyo ahaa sarkaal sare oo ka soo shaqeeyay wasaaradda qorsheynta ee dawladda Soomaaliya ee rayidka ahayd isagoo gaaray darajada agaasimo guud intaas ka dib markii military u taladii dalka Soomaaliya afkambi ay kula wareegeen 22 Oktoobar 1996 waxa Axmed Siilaanyo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta muddo kadibna waxa laga dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka ilaa iyo 1928 oo uu ka goostay dawladdii kacaanka ambas militaryga 1928 oo Axmed Siilaanyo tagay London waxa uu markiiba ku biiray jabhadii dhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM isagoo noqday wakiilka xafiiska SNM ee magaalada London muddadii u dhaxeysay 1948 ilaa iyo 1999 waxa uu Axmed Siilaanyo ahaa gudoomiyaha ururka SNM 18 May 1999 shirweynihii magaalada Burco ee beelaha Soomaaliland iyo ururka SNM ay kaga dhawaaqeen goonista taaga Soomaaliland waxa uu Axmed Siilaanyo ka mid ahaa hoggaamiyeyaashii hormuudka ka ahaa nabadaynta iyo heshiisiinta beelaha Soomaaliland wada dega Axmed Siilaanyo waxa uu xubin ka noqday baarlamaanka Soomaaliland sanadihii 1993 ilaa iyo sanadkii 1997 intaas ka dib sanadkii 1997 ilaa sanadkii 2000 xukuumadii Soomaaliland ee uu hoggaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Maxamed Xaaji Ibraahin Ciqaal waxa uu Axmed Siilaanyo ka soo qabtay shaqooyinka wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo waliba wasiirka wasaaradda qorsheynta isagoo markii dambena si iskii ah isaga casilay sanadkii 2002 waxa uu Axmed Siilaanyo ku dhawaaqay xisbiga mucaaradka ah ee kulmiye oo gudoomiyana ka noqday doorashadii madaxtooyada Soomaaliland ee Abriil 2003 Soomaaliland ka dhacday tartankii madaxweynaha waxa Axmed Siilaanyo iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax lagaga helay 18 cod taasi waa ay aqbaleen markala ayaa xisbigii mucaaradka ahaa ee kulmiye waagaasi musharax madaxweyne u soo sharaxeen Axmed Siilaanyo tartankii doorashada madaxtooyada ee 2010 isagoona ahaa gudoomiyaha xisbigaasi halka ku xigeen waqtigaasi ay u sharaxeen Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici waqtigana madaxweyne ku xigeen 2010 bishii Juun 26-keedii Axmed Siilaanyo waxa uu doorasho adag oo dhexmartay isaga iyo madaxweynihii waqtigaasi Daahir Riyaale Kaahin oo cod ka badan 80 kun oo cod uu kaga guuleystay madaxweynihii talada hayay ee Daahir Riyaale Kaahin iyo weliba xisbigiisii udub waxaana sidaasi loogu sharaxay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliland waqtigaasi 2010 ilaa iyo 2017 bishii Diseembar intii laga soo gaarayay Axmed Siilaanyo waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona waqtigaasi kadib taladii xisbiga ee gudoomiyenimada iyo weliba musharaxii xisbiga labadaba wareejiyay waxaana gudoomiyihii xisbiga waqtigaasi ku wareejiyay Muuse Biixi Cabdi oo waqtigan ah gudoomiye halka musharaxii xisbiga ee waqtigaasi doorashada uga qayb galayay isagana uu ku wareejiyay Islaam Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha waqtigan talada haya ee Soomaaliland Rabin Xariis Janaha ka waraabiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynihii hore ee Soomaaliland ayaa taariikh baldahaba kaga jirta Soomaaliland waxa uu ku dhex lahaa bulshadiisa iyo guud ahaan bulshada Soomaalida beel kasta oo ay degto dadka ka hadla taariikhda Axmed Siilaanyo waxa ay sheegaan ambas ay ku sifeeyaan inuu ahaa rugu caddaa siyaasadeed Rabin Naxariisti Jannaha ka waraabiyey geerida madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shacabka Soomaaliland waxa ay si weyn ugu xasuusan doonaan doorkiisii hoggaamineed
halgankii qadhaadhaa ee nafurku ahaa ee u soo maray gooniyisutaagga jamhuuriyadda Somalilan iyo mashaariicdii tirada badnayd ee intii uu talada dalka Somalilan hayay uu ka hirgeliyey guud ahaan Somalilan. Rabbi naxariistii Jannaha ka waraabiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somalilan, aawaayii uu ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaalla magaalada Hargeysa, isagoo muddooyinkii u dambeeyey u jiifay xanuun.